Kricha gol waa Alen Shah oo casri ah oo aad ka heli doonto hudheelada iyo dhammaanba goobaha kafateeriyada ee dalka waxa uu ka kooban yahay yar yar iyo waaweyn Kricha gol aan Baraka Shah waxa uu xarumo ku leeyahay Somaliland Soomaaliya Kenya kala kashnaad iyo Tunis wixii intaa dheer kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda Kricha gol aan Baraka Shah